waxaan wanaagsan da wadayaal halkan waa telefishinka caalamiga ee STV xaruntiisa dalka Mareykanka kuna soo dhawaada qodobada warkiyada kuwa ugu dooroon muxuu farmaajo ka yiri xukuumadda uu soo dhisay ra'iisul wasaare Roble kaaliyihii maxkamadda ciidamada Puntland oo lagu dilay garowe taliyaha xoog oo faahfaahin ka bixiyey howlga lagu dilay Al-Shabaab badan iyo khasaare ka dhashay qarax uu ka badbaaday agaasimaha socdaalka iyo jinsiyadaha qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan gurdhowu diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod, waxaan maalinimadu waa 4 taariikhdu ku began tahay 21 Oktoobar sanadka 2020 kuna soo dhawaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay muxuu farmaajo ka yiri xukuumadda uu soo dhisay ra'iisul wasaare Roble. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta kulan la qaatay golaha shacabka ee wasiirada Soomaaliya oo habeen ka hor soo magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu kulan la qaatay golaha xukuumadda cusub, isla markaasina uu ra'iisul wasaare Roble ku bogaadiyay soo dhisidda xukuumad tayo leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kulan la qaatay golaha xukuumadda ayaa ku bogaadiyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble soo dhisidda xukuumad tayo leh ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Qoraalka Villa Soomaaliya waxaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynuhu uu ra'iisul wasaaraha ku bogaadiyay doorka uu dhalinyarada iyo haweenka ka siiyay xukuumadda cusub iyo sida uu xoog ugu saarayo sii wadida guulihii horumarineed ee dalku uu gaaray. Dhinaca kale, kaaliyihii maxkamadda ciidamada Puntland oo lagu dilay garowe, wararka aynu ka helayna magaalada garowe ee gobolka Nugaal waxa ay sheegayaan in bartamaha magaaladaasi lagu dilay sargaal ka tirsan maxkamadda ciidamada Puntland. Garyaqaan Maxamed Maxamuud Cabdi Jaamuus oo ahaa kaaliyihii koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka side ee Puntland ayaa lagu toogtay banaanka hore ee hooyadiisa. Dilka marxuumkani ayaa dhacay xalay waxaana geystay koox goobta ka baxsatay oo ilaa haatanan heybtooda la garan. Saraakiisha ammaanka Puntland ayaa weli wax wara aanan ka soo saarin. Dilka sargaalkaasi lagu geystay gudaha magaalada Garowe oo ka mid ah magaalooyinka ugu ammaankaroon deegaanada Puntland. Maanta ayaana lagu aasay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dhinaca kale, taliyaha xoog oo faahfaahin ka bixiyey howlga lagu dilay Al-Shabaab badan, faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay howlgal ay saacadihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka sameeyeen duleydka degmada Dinsoor ee gobolka Bay. Ciidamada ayaa meel 11 kiilomitir u jirta Dinsoor ku dilay 19 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska militariga Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka General Odwa Yusuf Raage ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay in sidoo kale ay ciidamada nolosha ku qabteen 2 dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Ciidamada ayaa howlgalkaasi Al-Shabaab uga gubay 2 gaari, sida uu sheegay taliye Odwa. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Odwa Yusuf Raage ayaa sheegay in ciidamadu ku guuleysteen burburinta ka saarida goobihii ay isku urursanayeen Al-Shabaab ee duleydka degmada Dinsoor ee gobolka Bay. Dhinaca kale, khasaare ka dhashay qarax uu ka badbaaday agaasimaha socdaalka iyo jinsiyadda, warar hor u dhac ah ayaa laga helayaa khasaare ka dhashay qarax alayta ka dhacay agagaarka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Qaraxani ayaa la sheegay in lala beegsaday kolonyo gaadiid ah oo wada agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Maxamed Aadan Koofi. Agaasimo Koofi ayaa ka badbaaday qaraxaasi, waxaana inta la xaqiijiyey ku geeriyootay 2 qofood oo mid ka mid ah askar ahaa, mid kalena uu ahaa qof shacab ah oo wadada iska marayay, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma cadda nooca qaraxani uu ahaa, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan inuu ahaa mid la dhigay wadada dhinaceeda, balse weli wax faahfaahin rasmi ah kama soo bixin laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada AMISOM oo maanta Burundi ku toogtay haweeney ay sayigeedii horey u dileen, warar hor u dhac ayaa ka soo baxaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa ayna sheegayaan in ciidamada ka tirsan kuwa Burundi maanta qarax lagu leegtay deegaanka Burundi oo ka tirsan gobolkaasi.
ciidamada la qarxiyay ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa Burundi, waxaana qaraxani kadib halkaasi ku toogteen haweeney ka mid ahayd dadka deegaanka. Dadka ku sugan deegaanka Burundi ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa noo sheegay in askarta AMISOM qarax ka soo gaaray, khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Ciidamada AMISOM ayaa rasaas u riday jiha kasta. Sida ay noo sheegeen dadka deegaanka, waxa ayna toogteen haweeney ka ag dhaweyd goobta lagu qarxiyay. Sidoo kale dadka ku nool deegaanka Burundi ayaa NSTV u xaqiijiyay in hadda kor ay ciidamada AMISOM qaybta Burundi sidani oo kale aad toogteen sayga haweeneydii maanta ay toogteen kadib markii sidani oo kale qarax lala beegsaday ciidamada Burundi. Maaha wax ku cusub in qarax lala eegto ciidamada AMISOM iyaga oo maraya gudaha ama nawaaxiga deegaanada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya, kadibna ay rasaasiyaan dadka shacabka. Ugu dambeyn, Taiwan oo dacwad ku soo oogtay nin bixiyay amar lagu dilay koox Soomaaliya. Dacwad ogeyaasha ku sugan Taiwan ayaa dacwad ku soo oogay kabtan la sheegay inuu amar ku bixiyay in la toogto rag Soomaaliya ah oo laga shakiyay falal burcad badeednimo 8 sano ka hor. Weng Vinu waxa uu kabtan ka ahaa doonka Lumaysle oo laga leeyahay Taiwan oo sanadkii 2012 maraysay meel u dhow xeebaha Soomaaliya. Ninkani ayaa la xiray bishii Agoosto kadib markii dooni uu waday ay gaartay deked ku taala Wushang, Taiwan. Wararka waxa ay sheegayaan in calooshood u shaqeystayaal u dhashay Pakistan oo u shaqeynayay kabtankani ay toogteen ragga Soomaalida ah ee lagu tuunsanaa falalka burcad badeynimo kadib amar ka soo baxay kabtanka. Wang waxa uu ku andacoonayaa in sababtu amarkani u bixiyay in la toogto ay ahayd cabsi laga qabo in ay baxsadaan isla markaasina ay goobta yimaadaan burcad badeed kale si ay u afduubtaan markabka. Warbaahinta Taiwan ayaa ku warantay in ninkani lagu soo oogay dacwadani in uu geystay falal dil ah iyo in uu sitay hubka isla markaasina uu ku xadgudbay sharciga adeysiga hubka ee waddankaasi ka jira. Waxa ayna dacwadani soo ifbixaysaa markii ay soo baxeen muuqaalo laga qaaday taleefoonka gacmaha oo muujinaya 4 qof oo Soomaaliya oo lagu dhex tooganayo badda xilli ay ku sugnaayeen goob 400 kiiloomitir u jirta xeebaha Soomaaliya. Saaxiibada qiimaha iyo qayaha inaga mudan guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV. Xaruntiisa dalka Maraykanka war soo jeediyuhu waa anigoo Jimuni. Tan iyo warkaan mid la cayna noolu kulante nabadi.